shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay dowladda sida ra'iisul wasaaraha, wasiiro, xubno ka tirsan baarlamaanka, gudoomiyaha hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta ee Bariga Afrika, xubno ka socday bulshada rayidka, gudoomiyayaal jaamacadeed, cilmi baarayaal iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ayaa ka furmay maanta Muqdisho. Madasha horumarinta Bariga Afrika ayaa sanadkan lagu gorfeynayaa dowlad dhiska Soomaaliya ka qaybgal bulsho iyo adeeg bixin dowladeed. kitaabka hadda idin hor yaalla in badan uu ka sheekeynayaa oo waxba inagu dhacay maxaa laga bartay ayaa shirkankii ka horeeyay ahaa kana waxa weeye sidee wax loo dhisaayo meeshee laga bilaabaa waxaan marka isugu nimid inaan wada tashano waay ruuxa iyo prime minister-ka hadda inoogu sareeya yani xal uu hayo oo gaar ah ma jirto yani waa powerkii dalkii ugu sareeyaa run ahaan baarlamaankii iyo madaxtooyadii iyo qadihii iyo waxaasoo dhan waa qayb dowladnimadii ka mid ah laakiin dadweynahan ay dowladdu ka samaysan tahay dhulkanay ka samaysan tahay dastuurkay ka samaysan tahay iyo dadkii xukunka loo dhiibtay intaasay ka samaysan tahay intii iyo markay dadweynuhu hadday isfahmi waayaan dowlad ma noqonayso adduunyada daban taariikhda markii dib loogu laabto si fiican u akhrisay dowladayse u dhisantay si kasta u dhisantay dowlad xoog bay ku timaadaa cilmi bay ku timaadaa doorashay ku timaadaa si walbay ku timid dowladii laakiin dadku waxay ku gabiyayaan ku heesayaan cadaalad bas kulli ka ugu dulmi badan ee ugu liita adduunyada ruux yara daalin baa tahay waa la waayay ma yeelay ma ihibu ku dhihi dhowr iyo 20 gabdhood way dilay Mareykanka markii la yiraahday anigu wuxuu yiri shartan adduunka khalisay u dhahay war maxaa u leeyahay maya shar baa baabiinay buu kuleeyahay kuma dhahayo shir dambiilaan hay ma ku dhahayo abadan waxaa la isku dhaafsaday cilmi baarisyo iyo aragtiyo hadal jeedin ah kuwaas oo si qoto dheer u abaaraya ujeedada madasha sideedaba haddii aysan jirin aysan qaran hagayn aragti fog oo dhammaan halkaas loo socdo cilmi baara kasta oo raadinaya xaqiiq iyo cadaymo lagu xalinayo problemyada jira wuxuu matala dhakhtar daweynaya bulshadiisa ama cudurrada ka jira bulshada ee dowladnimada iyo dowladnimada dhiska in hooyo ama da'yar kasta oo raadinaya kursiga uu fadhiisan lahaa uu ka dhex fadhiisan lahaa meesha lagu gaarayo go'aanka ama go'aamada muhiimka ah ee saameynta ku leh wuxuu qayb ka yahay dowlad dhiska muhiimka ah ee qayb ka tahay haddaba aan ka wada qayb qaadano hayaanka aan ku sheegnay aan aragtidaas sheegnay oo loo hayaamayo hayaankaas aan u guurayno oo ah aragtida 2060 ayada oo ay inoo caddahay ujeedadeenu aragtideenu isku mid tahay innaga oo ku kalsoon mustaqbalka Soomaaliya yaynaan maxaabiis u noqon marnaba waayihii ina soo maray ee dhibka badnaa aan sahan u noqonno mustaqbalkeena iskaashiga aqoon-yahanada ee aragtiyada dowlad dhiska Soomaaliya waxay hoggaanka dowladda ku tilmaameen kuwa loo baahan yahay si loo gaaro guul qaran dowladdii sidee la yeelaa marka in halka uu soo gudbay xiwaarka Dr. Ali iyo jaamacadaha iyo dadka lamida ay hoggaamiyaan runtii aniga waxaan u arkaa farxad aad iyo aad iyo munaasabad aad iyo aad weyn oo qaali ah inay tahay ummad isma bedelayso ilaahayna ma bedelayo ila iyagu ay isbedelaan in Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim waxaan runtii aad iyo aad u dhiirigelinayaa oo aan aad iyo aad u taageerayaa in jaamacadaha iyo hay'adaha cilmi baaristu ay hoggaamiyaan sheekada qaran ay hoggaamiyaan dooda qaran cilmi baarayaasha ka qaybgalaya shirka ayaa tilmaamay sida ay xarumaha waxbarashada uga qayb qaadan karaan jihaynta dhabaha toosan ee dowlad dhiska iyaga oo adeegsanaya daraasado يعني الدولة مركل لسه بلشوي هو ذلك العلم قانون علم الاجتماع عندك توحيد هذا بلشو مركل لسه أمر له هرمونية
وحيدا الثورة الاقتصادية تسبقها ثورة ثقافية لها اللغة العربية أساسا هو شيء مركو حيدا ثورة يعني دولة نمو أما نقارة نسكة وحكاه الرئية كعظام علميات بكاه الرئية كعظام أقوانات وين كاه الرئية مركا أقوانتو ومدة هرسة إن وضع للنساء ومدة هرسة إن نقارة لكانوا أقوانتو ومدة هرسة إن دولة نمو للنساء sida hadda walaalahan ay sheegeen waxa leenooga baahan yahay qof kasto inaga mid kaalintaada inaad ciyaarto ama tacliinta ka soo gal ama dhaqaalaha ka soo gal maalinka xil qabatana in aadan u kala xigsanin ummadda aad u sinaato maalinka bulshada tahayna in aadan inta xilka haysan bilaash ku aadaynina wixii aad la qaban kartaa la qabato martigeliyayaasha shirkan oo kala ah jaamacadaha bariga Afrika Jamhuuriya iyo Zamzam ayaa dhankooda tilmaamay in xarumaha tacliinta sare ay kaalin wax ka oo la ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya jaamacaduhu sida aad la socotaan ma ahan kaliya meel wax lagu dhigo waxay kale oo yihiin lafdhabarta dowlad dhisidda gaar ahaan dalalka ka soo kabanaya burburka sida Soomaaliya xarumaha tacliinta sare iyo hay'adaha cilmi baaristu waxa ay ka mid yihiin ama waa in loo arko inay yihiin strategic partner oo dhanka dowlad dhisidda wacyigelinta bulshada iyo tayeynta adeegyada dadweynaha dowlad wanaagsani waa midda cilmi ku salaysan jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baaristuna u yihiin iftiinka hagaya dowlad aan cilmi ku dhisnayn ma noqon karto mid waarta ama xal u hesha baahiyaha bulshada dowlad aan cilmi ku dhisnayn oo aan ku tiirsanayn hay'adaha tacliinta sare iyo hay'adaha cilmi baarista waxay noqonaysaa mid ku dhaqaaqda go'aano ku salaysan dareen ama reaction cadaadis dibadeed ama dana kooban dowladnimada casriga ah waxay u baahan tahay hanaan cilmiyeed ama hanaan cilmiyeysan oo hufan taas oo dowrka ugu weyn ay jaamacadaha iyo macaahidada cilmi baaristu ka qaadan karaan dhismaha iyo tayeynta dowladnimadeena labada maalin ee loo qoondeeyay shirkan ayaa lagu lafagurayaa cilmi baarisyo iyo doodo aragtiyo ku dhisan oo taabanaya dowlad dhiska Soomaaliya